hay'adaha iyo dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa maalmahan sadar ku maraayay guud ahaan dalka ayaa war qoraal ka soo saaray doorashooyinka dhawaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya dalalka kale ee Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urugobaleedka iyo Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, qaramada midoobay Mareykanka iyo waliba Amazon ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay horey u ballan qaaday inay dhameystiri doonto hannaanka doorashooyinka ee dalka si loo qabto doorasho sax ah oo si nabdoon u dhacda, isla markaana dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay rabaan, doorasho xor iyo xalaal ah uga qabsoonto dhamaadka sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021. Waxa kale oo ay beesha caalamku sheegeen in waxyaabahaasi oo dhan ay ahaayeen waxyaabo ay hore u ballan qaadeen hoggaamiyeyaashii Soomaaliya ayna ugu horeyso sidii doorasho qof iyo cod loo qaban lahaa. Maalmahan la soo dhaafay waxaan kulamo wadatashiya la yeelanay guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, afhayeenka labada aqal ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliska, waanu kala hadalay sidii ay u sugi karaan ammaanka doorashooyinka, ayaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Dalalka iyo hay'adaha taageera Soomaaliya ayaa waxa kale oo ay sheegeen in iyaga oo ka duulaya ballanqaadyada ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyada kalena ay khusayso ayaa u soo jeediyay in doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo ay noqoto sidan soo socota: in la ixtiraamo dastuurka, in doorashooyinku ay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay oo ah dhammaadka sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021, iyadoo wax muddo kororsi ah aan loo samayn golaha fulinta iyo ka sharci dejinta ee dalka; in la xaqiijiyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay helaan matalaad siman; in la suurto geliyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursad ay si toos ugu dooran karaan dadka matalaya iyagoo ku dooranaya doorasho cod iyo qofa; in axsaabta siyaasadda ay door ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee dalka; hubinta xubnaha baarlamaanka 30% ay noqdaan dumar; in la ballaariyo dadka laga qaybgelinayo arrimaha doorashooyinka oo lagu daro dad gudaha ku barakacay; in la ixtiraamo dadka ay ku shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay soo dhameystiraan meelmarinta sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada siyaasadda dib u eegista lagu sameynayo meesha lagu gaarayo dhammaadka sanadka 2020. Waxa kale oo aan ku baaqaynaa in dhammaadka dhinacyada ay khusayso arrintan iyo hay'adaha dowladda ay dhinac iska dhigaan khilaafka u dhexeeya oo ay diiradda saaraan wada hadallada wax ku oolka ah, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Sharciga doorashooyinka oo muran badani ka taagan yahay waxa uu hadda hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya, welina ma cadda nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta. Aadan Caydiid, Soomnews TV, magaalada Muqdisho.